xafiiska haweenka iyo weliba carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida u diyaar garoobaya maalinta carruurta Afrika ayaa maanta dhirbeeris ka sameeyey dayrka la yiraahdo xafiiska ee Jigjiga. Wariyahayga Jaamacu kun ayaa warkan Jigjiga ka soo diray. Xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta dhirbeeris ka sameeyey dayrka xafiiska ee Jigjiga. Waxay ugu gogol xaarayaan munaasabadda maalinta carruurta Afrika ee ku aadan 16ka bishan Juun, taasoo wadamada Afrika laga xuso sanad kasta. Inkastoo ay adag tahay qabashada munaasabadani xilligan lala tacaalayo COVID-19, haddana waxa ay xafiiska haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalidu u keeneen qorshe ka duwan munaasabadihii la isugu soo bambixi jiray, beddelkiisana ay abaabuleen qorshahani isugu jira dhirbeerista, caawinta carruurta darbijiifka iyo waxyaabo la mid ah. Wasiirada arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida Marwa Zainab Xaaji Aadan ayaa inoo warantay. Maanta waxaan u joognay maalmahan baan ku jirnay diyaar galowgii maalinta carruurta adduunka. Ayaaba halkan maanta carruurtii baarlamaanka waxaan dhirbeeris ku sameynaynay xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta. Qorshayaashan horyaalaba ah maadaama ay maalinta ku beegan tahay 16ka bishan oo ah maalinka salaasada ah, ayaaba waxaa noo qorshaysan inaan maanta dhirbeeris aanu ku xusno. Beritoole haddii la yiraahdo carruurtan baarlamaanku ay yeeshaan panel discussion ay yeeshaan, taasoo ay waxyaabo badan kaga doodi doonaan haddii la yiraahdo. Waxa kale oo noo qorshaysan heeso baraarujin ah oo ka sheekeynaya carruurta, inaan iyagana annagoo media u isticmaalayna aan maalinka Isniintana iyaga qorshaha inoogu jiraan, halka maalinka Salaasadana ay ku beegan tahay maan isla maalinta carruurta. Haddii la yiraahdo aan ku xusi doono iyadana sidii aan taageero iyo taakulayn ugu sameyn lahayn carruurta darbijiifka ah ee tabaaleysan, taasina waxyaabaha ugu maanta aan ugu talagalnay inaan ku xusno maadaama uu cudurkii COVID-19 uu meesha jiro, xaalad adagna lagu jiro dal ahaan iyo deegaan ahaanba. Cudurkiina aad moodid marba marka dambeysa inuu soo tarayo, inaanu dhirbeeris iyo qaabkii aan uga hortagi lahayn caabuqan, iyo inaan dadkan bannaanka jooga iyagana sidii looga canqaban lahaa, loo taakulayn lahaa nidaamka ugu habboon ee xanuunkan looga hortagayo maadaama faafitaankii bulshada hadda uu bilaabmay. Arrintaasina ay keenayso saameyn ballaaran dadkani maadaama hooy kale ay ku hoydaan ayna lahayn, iyadana qorshe ahaan waxaan u qaadanay inaan taana aanu annagoo ku xusayna taageeradii aanu iyaga gaarsiin lahayn isla maalinka carruurta ku xusayna, ayaaba haddana qorshahayaga uu weliba taa ka fogyaho sidii aanu meesha. Sidoo kale afhayeenka baarlamaanka carruurta dowlad deegaanka Soomaalida iyo ku xigeenkiisa ayaa iyaguna sharaxaad dheer yeenisiiyey. Bismillaah, aanu ku bilaabay magacayga Maama Mruka Maxamed, waxaan ahay afhayeenka baarlamaanka ee heer deegaan Child Parliament. Ujeedada maanta aan leenahay dhirbeerista aan u beerayna waxay tahay anagoo ka hortageynaa caabuqa COVID-19 oo ka dhiganaynaa howlgalidii si aan ku diyaar garoobayno si aan uga hortagi lahayn, iyo sidoo kale 16 June oo fooda nagu soo haysa ay tahay the Child African Child's Day, isagana xuski aan kaga dhiganayno ka hortagiisi. Marka kanoo kadiyata naguma eka inaan dhir beerno kadiyata naguma aha, insha allah 16 June waxaa noo qorshe ah inaan aan ciyaalka oo dhan ciyaalka darbijiifka intaan ururno aan kaalin gelino meela noo diyaara jirta insha allah. Ujeedada kadiyaateen maanta dhirkan u beeranaa waxay tahay inaan beerno ka dhaqaaqno maaha, waa inaan annagoo kadiyaatana nama saarno mas-uuliyadeedu waxay saaran tahay dhammaan bulshada oo dhan. Farxad Cabdinaasir Maxamed, afhayeen ku-xigeenka Child Parliament, maanta xaggan muhiimaddan iskugu imannay waa inaan dhir beernaa. Dhirta waxaanan u beerinna wax kale maahi markii fooda nagu soo haysa Juun 16-keeda maalinka Child, xafladaha iyo qabanqaabiyo waaweyn baa jirta maadaama eega cudurkan caabuqa coronavirus uu naga soo dhexgalay. Xafladihii wixii waan hireeli weynay, waa inaan dhir beeris aan sameynaa. Muhiimadda annagoon wax kale maahi waa inaan ciyaalka iyo childigan meelaha jooga responsibilitygooga oo dhanay ogaadaan responsibility bismaa iyaga maadaama xuquuqooga dhan aan u qabanayno, xuquuqaha dhan ay leeyihiin la siinayo responsibility-ga waa inay ogaadaan wax walba ay qabanayaan. Mid kale, dhir beeristana annaga nafahaanteena faa'iida noogu jirta. Haddaan dhir beerno waa marka koowaad ajir ahaan aakhiriya adduunba ajir baan kaheleynaa, midda koowaad muhiimadda koowaad. Midda labaadna waa dhulkii oo qurxanaanay, doog cagaaran oo aada u qurxan
ayaa soo saaraysa deegaankeena aad buu qurxanaanaya. Mida kale childiga oon muhiimadooda fahamsiino iyo xuquuqahoogaan ogaano wax kale maahe, waa iyagaan dhibkooga iyo dheeftoodan ogaana weeyaan. Childiga waa ubaxa qurxin kara adduunka, deegaanka, degmada iyo qarankaba meel walba qurxin kara. Caruurta waa ubax soo koraya, waxaana wasaaradda arrimaha haweenka iyo caruurta dowlad deegaanka Soomaalidu ay bilaabeen inay ku ababiyaan manaafacaadka ay dhirbeeristu u leedahay bulshada, iyadoona ay wasiirad Zeenab sheegtay inay diyaar u yihiin soo saaridda caruurta iyo tarbiyad wanaagsan leh, xafiiskoodana waajibaad ka saaran yahay sidii ay wax ugu qaban lahaayeen baahiyahooda. Jaamacu kun Soomaali Kaybal, Jigjiga.